maxaan ku raadlay madax weyne ku xigeen ee waxa aan ku bayaabinaynaa in meeshani ay shaqo fiican ka socoto oo garoomada kale maanta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay la mid ka qulux badan ka qaalisan ka qiimo badan laakiin waxa soo dhaw wax tari maayaan hadii aan la isku tagin oo aan ma artay iyagu gobolka oo maas gudoomiyaha gobolku iyo gudoomiyaha degmaduba ay joogan al marxaat uga dhigayno dabeetaha ay joogaan oon markhaat uga dhigayno waxaan leenahay waxba kama jiraan bay noqon doontaa haddaan biyaha laga leexinin waayo meesha madaxweyne ku xigeen weliba adu aad baad usii taqaanaa inay meesha biyaha dhan iskugu yimanayeen aad tahay afar bilood waxaan la sugaynay intii roobku uu maarta meesha ka qaadi lahaa oo maarta ka farsamayn lahayn iminkana farsamo badan baa u dhiman biyaha u dhiman oo laga leexiyo shabagaa in lagu sameeyo oo maaratay la qurxiyo oo maaratay dekedan imika in la hagaajiyo intaa soo gashayna nidaamkeegii sidii dib looga qaadi lahaa loo sameeyo farsamooyinka faraha badan leh iyo inaan maaratay ku kordhin doonno hadduu eeba ka dhigmo maaratay international basketball gym ah oo aan imika qabdinay oo isagana biidnillaahi tacaala ballan lagu qaaday inaan ku soo kordhino waxaan leenahay ku xigeen hadalka badin maayo maanta waad arkaysaa in arrin baalkaasi international in loo noqdo iyo sidii loo daryeeli lahaa oo fikraddiisa la samayn doono madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland kormeerkiisan shaqo uu noogu yimid garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga kulmiye run ahaantii mudane madaxweyne halkan waxa gashay markii hore 180 kun oo golaha deegaanka degmada Buurmaa uu geliyay maantana dowladdii dhexe waa tan roogii dhigaysa dadweynaha markaa waxaan uga baahanahay degmadu inay ku darsadaan hantidooda mar haddii dowladdii dhexe iyo tii hoose iska kaashadeen inay garoonka dhisaan dadweynahana waxa looga baahan dhalinyartiina ay dadaashay waliba 2 koob keentay sanadka inay intii dadweynaha dhiman ee dadweynuhu hantida ay u huraan garoonka haddii aanan biyaha laga wiican wax qabadka la sameeyo waxay noqonaysaa baaba run ahaantii haddaan nahay golaha deegaanka degmada Buurmaa hawshaasi inta ugu weyn anaga qaadanayna laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada kule hayeesiiska inay u diyaar galoobaan garoonka sidii hawsha biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo haddii laga weecin waayana wax qabadkiisa soo burayo inay u diyaar galoobaan adiga iyo madaxweynahaaga Axmed Maxamed Axmed Siraayo in la dhigayo garoonkii roog runtii garoonka rooga qarashkiisa waxa bixisay wasaaradda maaliyadda ayaa bixisay waxaan aad uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo fulisay amarkii inay fulisay adigii madaxweynaha ah in garoomada dalka la qurxiyo anigu intii aan joogay ambarasabka laba gobol kala soo maray gobolka Gebeley iyo Laasanood labadaba intaan joogay roogi waa la keenay labadana roog waxa meel geliyay wasaaradda maaliyadda ayaa meel gelisay kan ugu dambeeyay intaan Laasanood joogay maan dhigin waa laga soo gaarin markii uu soo degay waa laga soo bedelay waxaan nasiib u yeelnay inaan anigu kan gogashay qaybka ah oo aan aniga iyo Axmed Xaadiri iyo Maayirkii arrinta hawl badan ka galay oo maanta ku guuleysan in insha Allah waxa jira arrimaha farsamada waxaan u saarnay guddi ka kooban injineero qaar ah ururka nazarte mutadacnimada dalka ugu shaqeeya wadooyinka bilaabay kaalinta muhiimka kaga jira qaranka iyo gobolka awdal iyo injineerkii dowladda hoose iyo ninkii injineerkii halkan dhisay guddi noocaas aan u saarnay waxaan ugu talagalay bal in horta la sahamiyo marka hore sooriska biyaha ay nagaga imanayaan oo aan uun garoonka hareeriisa laga shaqeynayaa bal meeshu ka imanayaan halkii laga duwi karo horta laga duwo dabeedna iyadoo si cilmiya aqoon ah baalka looga ilaaliyo inay soo galaan biyaha taan waxaan u malaynaya aydka lagu yeedhan mayna waan ku filanahay dee dowladda hoose qalabkeeda iyo gobol ahaan waan ku filan doonaa dadka waxa kaliya doonaynaa waxa weeye wax badan buu u baahan yahay gobolka runtii aad baan uga mahadcelinayaa Axmed Xaadiri Maxamed leeyahay waxaan idii soo helay stadiumkii basketballka oo isaguna runtii dhalinyarada ka maqnaa kaasina aad baan u soo dhaweyn oo loo wado oo maanta dhawaad ku dhow iyo maanta la inoo sheegaya qaybtii basketballkii marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno madaxweyne ku xigeen ku soo dhawow garoonkii Xaaji Daahir Stadium kaasoo shaqadiisii ay ku dhowdahayna gabagabo waxna noo kormeeri doontaa aanad eegi doontaa waxaan nimanka ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay baa mahadle waxaan runtii aad iyo aad maanta ku faraxsanahay inaan soo kormeero
garoonkii kubadda cagta Haydar Stadium oo aan muddo badan runtii ku taameynay sidoo maartay garoon u noqon lahaa qayb leh oo caruurta maartay marteen soo jiita ama dhiri geliya wixii wanaagsan ama meesha environment ka wanaagsan ba qiimo gelisa shaqada iyo maartay ciyaarahaba waxaan aad u faraxsanahay oon soo bandhigi doonaa insha Allah waqtiga soo socda garoonkii hore ee Boorama sidoo aan jiray iyo garoonka cusub ee Boorama maartay garoonka cusub Haydar Stadium soo noqon doono maalintii aan halkaa dhagax dhigayay mashruuca JBLG-ga dowladda hoose ee kaashada hay'ada caalamiga ah la dhiso doono mahala akaabada iyo haasi wixii halkaa ka muuqday iyo fursado ka muuqday oo duubay hawaa oo rekord gelisay maantana waxa muuqata qurux iyo sharaf baan muuqata aad iyo aad baan maartay waan baleynayaa ninka qandaraaska qaatay xilka binaadamka ilaa inoo dhiibo qaranku nin aan xil ahayn ma jiro nabi ciise sallallahu alayhi wasallam kullukum raa'in wa kullukum mas'uul 'an ra'yati xil baan wa saaran nin walba bisuudana waxay xilka saaran waxa weeyaan inuu sidii soo saar baa rabaa kaanti qaran loo dhiibaa inuu sideedu fuliyaa rabaa ummad reesoo ma wax laga rabaa dhaqankan inuu xun la cuno ayay xun la istaamariyaa in laga baxo oo qof walba wixii loo dhiibay sidii